மேலச்சோக பாதை மூகுதோ மிதப்பாகை ஒருமராயே நஃப்து மோகத்தோ மர்மி உய்தோ முசலோதோ khayartayadaanu jecelahayo goor galaba oonu ka tallaabaynay waddadan ayaa waxa aan ku arkay inaan qalanjaa oo ka tallaabaysay inaan taasi ayaa waxa goorta kala soo dhacay fujis yar gaari yar oo fujisa wiil darawal ahaa iyadoo uu banayn waayay gaadiidkii kale isagoo ku mashquulay geenyada meesha maraysa gashaantida meesha carareysa quruxda badan அதை மகானியோ மர்த்தி போத்தே அரிந்தி வாக்கை கேண்டு இங்காதித்கே டிடே டிடே வர்வதாதாப்புர் வர்வதாதாப்புர் dhageey chaad muddo dheer bay gaadiidkii meesha ku xadnimnaa kala socodkoogii xadnimnaa waana goor galaba waa afartii iyo barkii galabnimo agaarka afartii iyo barkii galabnimo kaalay arag inanta qalinjada quraysh waafka loo soo saara meesha maraysay عقلين من كل مدى ولدى يوم يغضن قلبي مويلو جدت بيور لموين اللي دهي غماري كسونو كسونو dimbani layaab ayaa meeshii ka dhacday anuu waxa la yaabanay gaadiidkan oo xiray ninku oo meeshii ka dhaqaaqay oo ka dhaqaajin waayay fujistiisi oo noqotay fujis markaasii wadada gabigeega xidhay gaadiidkana isku wada daray siirigooda kala duwan qalanjadina wadada hareerteedii socodkeegi iska wadat iyo assalaam arintii waxa la wakaatay inaga afkarada ayay noo sameeyaa falanqayn male iyo assalaam aad baa salaamantiin dalayn joogne انت عال كدافني دلين جوغني انت عال كدافني تشعيري قابيو دي حداك تيدي عيارتك بوبوغيو اي كدن بيسي بريدو دو حدين نغال ايو haradi tanooday dafka tahay xareedi xoolo turturteen dar ilaahay beeshuna u ducaysanayso daristuba ayanta ilaynay daymada u baah